كو هرتا وحان جعلالها إلا فهم الكونسبت كوكوت أو قديدا قديدا أصل وقديد أو شرعي هي دستور كوصل عيسان أو دستوري أه معها القبائل لا إزدقاشن ضد الإسكوهاي يتقسن معها تقال القبيلة هو لبرهيرو بس تحريرو إزدقاشن معها إنتا صورنا معها تقال كان وتقال سلك كوهاي شرع يدستور يتبشرين دقال سلك كوهاي وي و أنه دستور كان وحاكو قرن من نمان دلك إيو ماركتي يعني دستور كسي هذا نوغو قرن مركا ضد كلا أولا لهين أو صوماليات يا وحي محوها يرهدين إنه صومالي إنا نو كالقوينا نو قانساني أو عن صومالي على بحني dadka degan laascaano iyo arag cadeeyana waxay leeyihiin inagu ma rabno Soomaaliya in la kala gooyo sida ku qoreed warqadii odayadu soo saareen shirkoodi marka inaguna waxa hadda ma ahan arintu dhaxdhaxa laga noqon karana ma aha wax inta reer la naciib yahay reer kale la jecel yahay ma aha hadii Hargeysa maanta ay taagnaalahay positionka hadda ay taagayeen reer SSC خير إسسينا أي تجنال هين بسيش كحتى أي تجن يهين ولا لهن سمالهن وحن أهي لنا هين ولا لهن سمالهن وحن اللي ما عرفت أود يتجرد يو أقل يو أقل يو مسكح يو إن الشيء تاعنا وحن سوق لهن إن عن دفع إنه ضلك من نمط وعن إسسينا ترخنا نسوق لهن حتى لك واسدي لنا عيك كلوية لمن وحا إزدقاشن ومحوقها dahay dalkii inaan go'na rabna iyo nimada dahay midnimada dalka ayaan rabna halka iyada oo joogta arintan arin ay tahay soo bilaabatay lixdinkii ya hadana qadiidu maalmaanba mid soo bedelaysay ka soo bilow adigu 15 sano ka hor 15 sano ka hor kal shaala dagaal ka dhacay waa loo dhibaatooyinka kal shaala ka dhacday dabadeedna dadkii kal shaale SSC markaas joogay xaqaltoosii ninkii lahaa iyo ragaba ku jiray waati ay nimanka wax la qabsadeen wal uga meeshii ku dhamaatay tii lascaana iyadana cali qaliif galeer isagoo dhahay war dadka war umada war isagoo dhahay waa lagaayo deewaati isagana TC ay u timid halka iyadoo taagan oo intaas oo tabashooyin ay iska jiraan ya hadda meeshii waxa yimid marka arin amni dadkii deegaanka ya subax kasta waxay maaragtay ku soo kacaan iyadoo la leeyahay hebel iyo hebelaya Allah u xariis xalaal la diray kadib taas waxay keentay maamulkii guud inay yiraahdaan dhibaatada dadka wada waa dadka koonfur galbeed ka yimid ama koonfur marka sidii Saudi go kala hal tarxiilo dad Soomaaliyeed halka tarxiilo deegaan Soomaaliyeed arintii halka waa ku joogsan weysay dilkii sidii u sii socday haddii sii socday maashii waxa timid amnigii maamulkii waa dayacay dadkii la tuhmayo aad idinku noo sheegtaan inay na dhibayaana waa baxeen wixina waa sii socdaan bal marka anaga inay hebel iyo hebel isku noqaane spacena siyo naga baxa bal anaga marka amnigeena aan sugadno arintaas waxaa ka yimid marka diidmo xoog leh dadka lascaana joogana qoryo ma aanay qaadan si nabada oo shacabiya oo ayaa maaragtay dadkaas u mudaharaadeen dareenkoodan u muujiyeen iyagoo dhahaya amniga rabnaa annagaana rabna amnigeena inaan suganno laakiin waxaa loogu jawaabay xabado marka loogu jawaabana intii hore laga cabanayay in ka badan yaa la dilay markii dambe waxaa timid in dadka intii isku yimaado oo indheergaradkii iyo garaadadii isku yimaadaan oo ay shiraan iyagoo sida u meesan oo hal mid aanu ka maqnayn sida la sheegayo taariikhda markii koowaad ee dadka deegaankaas u midoobay ay yiraahdeen ayahayna u tashanayna midnimada dalkaanan rabnaa dowladda Soomaaliyeed ee federaalka yaan inagu hoos tagayna intaas kubaana keena waxay yiraahdeen dowladda Soomaaliyeed maamulka noo samayso waa meesha ugu dambeysay iyo dad oo maaragtay very legitimate argument ay leeyihiin dadkaas tii waxay dhalisay caro iyo duqayn subax kasta marka la soo kaco sida aragteen dukaan hadhihin dugsi quraan masaajid xaro caafimaad ilaa iyo maaragtay heediye caafimaad dadkii ka shaqeynaya isbitaalkii la dilay waa aragteen dhibaatada meesha ka dhacday
marka sidaas wax yihiin arintu marka ma aha dad in la jecel yahay dad la nacbiya ma aha arintu waa arin ku salaysan qadiyad waaye oo soomaali weyn iyo midnimada dalka taasna waa mid dastuuriho wax qofna markuu rabo qofku diidi karo markuu rabana uu qaado kara ma aha si guud waxaan u malaynaa marka inay adigu intaas hadda aan sheegay yay maaragtay ku dhex wareegaysaa anagu marka waxaan qabaa in dadkaas walaalaheena ee soomaaliyeed haddii ay yidhaahdeen ammaankeenna sida hargeysa hadda ay u rabto tusaale ahaan inay iyadu hargeysa u tashato aayaheeda oo ay leeyihiin muqdisho waxaan rabnaa inaan ka madax banaanaano inala qasbana ma rabno oo sida madaxweynaha soomaaliya maalid uu sheegaya aan xataa soomaali diyaar u ahayn inay qasabto ayaana iyaduna sidaasi lamida diyaar u ahayn inay qasbaan dadka jooga SSC marka waa meelahaasaan u malaynayaa waxaan qabaa marka dadkan soomaaliyeed ee walaalaheena ee gobolada SSC degan in faragelinta laga daayo oo somalilan iyo puntland iyo maamul kale hadduu yahaba faragelinta laga daayo oo iyaga space la siiyo oo taladii odayadoodu soo saareen iyo guddiyadii shaqaynaya ay soo saareen iyo odayaashii saddexda oday ahaa ee ka koobnaa dhulbaati iyo faqashini dadkaas inay aayahooda ka tashadaan in loo daayo loo madax banneeyo yaa intaasaan aniga meelahaasi igula qabanaa lahayd waa mahadsantihiin. Aad u mahadsan tahay Garmi, taariikh waxaana siisay qurux badan, si fiicanna actually loogu soo dhiraandhirisay. Marka su'aashayda koowaad waxa waaye, dowladda Soomaaliya marka laga soo tago tabashooyinka ay qabeen maamulkan Muuse Biixi hadda uu madaxweynaha u yahay ee Soomaaliland la baxay, tabashooyinkii iyagii maamuladii ka horreeyay ay qabeen markii laga soo reebo oo madaxweynuhuna saaxadda sheegtay uu yiri annaga tabashadiina waxaan rabnaa inaan si xal lagu raadinayo aan ku xalino aan ahayn qasab. Markii laga soo tago, maxaa dowladda Soomaaliya ka hortaagan ileen waa ayada territorygeedii dowladda Soomaaliya ay hoos yimaadaan maamul goboleedyada dalka fadhiisan oo dhan hadduu yahay mid ahay anigu waa go'aya iyo mid aan dhihin waa go'aya mid walba ahay. Dowladda Soomaaliya doorkeedu ma wuxuu ku eg yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamza inay war saxaafadeed ama masaajid uu ka khudbeeyo madaxweynaha uu kusoo qaato oo xataa uusan dikreeto soo saarin mase tallaabooyin baa jira uu qaadi karo uu awooddeeda uu leeyahay uu ka qaadi karo xaaladda taagan haddii xataa ay dhacday mar iyo laba inuu hadlay mar saddexaad iyo mar afraad ma hadalbuu inay ahayd inuu ku ekaado mase tallaabooyin uu qaadi karay oo adigu maadaama aad siyaasi tahay dalkana ka shaqeeyey uusan qaadaynin baa jira maxaase ka hortaagan tallaabadaas inuu qaado. Sacadii waa mahadsan tahay. Horta aniga hadda dowladda uma shaqeeyo sida ay ku fakareena ma garan karo, laakiin siday ku qorxoonaa laheedaan qiyaasi karaa. Marka dadku si dadka caadiga ah siday u fakaraan iyo qofka xafiiska markaas fadhiya xaqiiqada hortaalla markasta waa wax aad u kala duwan. Waxaa laga yaabaa dadku inay ku fakaraan ninkani waa madaxweyne Soomaaliya, sharciyad uu haystaa, awood uu haystaa, muu tallaabo qaado marka xaqiiqada taasoo ka duwan. Qofku marka xafiiska uu fadhiyo, Soomaaliya hadda xaaladeeda ogtihiin oo baarlamaanku qabaa'il yahay, waa qofka ugu fureysan dadka qofkaas. Geesihiisu maanta na fiirinaya, waxaa laga yaabaa inta hadda adiga aad sheegaysay ama dadka laas aanan jooga ay qabaan inuu qabo, laakiin xaaladaha dalka iyo aqaladan labadan qaar ee dalka iyo waxyaabahaas ilaa Soomaalidu waxbaadhibaanaa ku metale magaca qabiilka. Tusaalaha ugu fiican waxa weeye ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Soomaaliya ee dastuurka ku dhaartay laba jeer, marna isagoo xildhibaan ah, marna wuxuu soo saaray warqab lagu taageerayo Somaliland oo dastuurkaas isaga uu ku dhaartay aan aqoonsanayn. Laakiin dowladdiina shaqadii kama fadhiisay ninkii oo waa kana waaratay inuu geli wasiirada fadhiya isagiiaba hadduu rabashii guddoominaya. Marka sida saxdaho ani waxaan u malaynaa kolega cunu haddaan ahaalahay wasiirka matala kheeraha hadda dhibaatada lagu haayo anigu ma aqbal lahayn inuu ishil guddoomiyo saalax ra-iisul-wasaare uma aqoonsanaan lahayn hadaan usoo laabto tii madaxweynaha hadaan usoo laabto madaxweynuhu xoogaa marka hore aad uga warwareegay
markii dambe si ay ku xallay. Laakiin madaxweyne waxa laga rabo nimankii ma ahri waa wax sharci ah, meesha waa dastuur wax yaalo. Madaxweynaha Soomaaliya waa arkaya subax kasta qof Soomaaliyeed, wiil iyo gabar Soomaaliyeed ayaa calankii Soomaaliyeed isagoo watildilaya. Calanka iyo dastuurkana Soomaaliya waajibaa ka wada saaran, laakiin qofka loo daariyay inuu difaacay waa madaxweynaha. Waxaan u malaynaa marka dee madaxweynayaasha u arteen horeba madaxweyne Soomaaliyeeda ay yidhi su-aashan aniga kama jawaabi karo. Marka madaxweynayaashu sidaa u malaysaan xaalada ka duwanaa hor yaalla, intaasaan ku soo koobi lahaa. Waa waajib laakiin wax indhaha laga qarsan karo ama dhexdhexaad laga noqon karo ama dad looga xishoo karo ama xukunka iyo kursiga oo ku fadhiso loo macaansan kara maaha. Marka ay timaado qof Soomaaliyeed oo calankii Soomaaliyeed wata in la dilo, adigo inaad iska daawato maaha haddaad madaxweyne tahay. Taas waa meelahaas waa laga yaabaa inay jirto. Aad umaadsan tahay gudoomiye. Dhanka kale waxaa jirto Puntland, maamul goboleedka Puntland, dastuurkooda waxaa ku qoran sool iyo sanaag iyo cayn inay ka mid tahay. Sidoo kale xildhibaano gaaraya ilaa iyo 2028 aan umalaynayo nambarkooda inuu yahay, baa waxay ka mid yihiin maamulka Puntland ee laga soo doortoy kasoo gala deegaankooda uu yahay ugu fadhiya matalaad ahaan ugu fadhiya saddexdaas gobol. Sidoo kale markii la dhaho xildhibaanada federaalka ah representativeskooda waxaa lagu soo doortaa Puntland baa lagu soo doortaa ee deegaanadaas kasoo gala. Puntland maadaama marka sharciyan on the book in the book ay u tahay maxaa la dhahaa deegaanadaasi iyagu inay hoos yimaadaan markii laga fiiriyo dastuurkood Puntland, marka laga fiiriyo qaabka doorashooyinka ay u dhacayaan hadday ahaan lahayd mid federaal iyo mid state oo Puntland level, maadaama ay yihiin dadkaani dasaasa Puntland nahadeertaan aysan markii dhibkan u yimid aysan awooddeedii gaarsiisnayn inay wax ka qabato, maxaa diidaya in ay tiraahdo dastuurkan review ku samaynay SST saddexdeeda gobol waan ka saarnay Puntland inay ahaadaan si Soomaaliya federal system bay qaadatay. Haddii dadkan helayaan representation federal member state inay noqdaan, annagu aanan caqabad ugu noqon oo ay sidaa ku sii daayaan. Ma is leedahay caqabada ay dadkan u noqon la'yihiin state ka tirsan state-yada Puntland qayb bay ka tahay marka laga fiiriyo dhinacaas? Soo dhawo saadiyo, waa mahadsan tahay su-aashu, waa su-aal xoogaa, waa tiro badan tahay. Laakiin Soomaaliya ama ha ahaado federaalka dheh ama state-ka dheh, Soomaaliya sida dastuurka markasta ku qoran iyo sida saxda oo ay wax yihiin waa wax aad u kala duwan. Dastuurka hadda federaalka waxaa ku qoran Hargeysa inuu madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne u yahay, laakiin ficlan marka ay timaado iyo si practicala markay u timaado adiga isagoo u siman tihiin. Haddaanay u sinaynna waxaa arki lahayd tallaabo isagoo qaada mar hore la arki lahaa. Puntland waa sidaasoo kale. Soomaaliland hadda waxaa ku qoran sool iyo sanaag inuu lascaana inay ka tirsan tahay Soomaaliland. Puntlandna waxaa ku qoran inay ka tirsan tahay sool iyo sanaag inay Puntland yihiin. Laakiin labadaas waxa ay rabaan ay ku qortaan waxaa ka muhiimsan dadka deegaanku waxa ay rabaan. Dadka deegaanku waxay leeyihiin dad geeddambeeda oo odayaala oo dheergarada oo la yaqaano oo garadjaama, waxaan u malaynaa inuu 8-10 oday inuu garad yahay u malaynaa. Iyagii intay isku tageen waxay yidhaahdeen innagu Soomaalilandna ma nihi, Puntlandna ma nihi, waxaan nahay gobole SSC la yidhaah, waxaana hoos tagnaa dowladda federaalka Soomaaliya. Warkaas waa kama dambeeyo. Haddii aanay sidaas ahayn, sida hadda dowladda federaalka aba aanay gurmad ugu dirin meeshaan dagaal ku socda waajibkiisana aan u fulin, yaa mar hore waxaa arki lahayd Puntland oo iyaduna gurmad u dirtay. Maalin kasta waxaa laga yaabaa dhowr bilood ka hor inaan arkay baabuur badan oo garan wata baxas xulun meeshu dhir badanaa, ilaa hadda ma aanay gaarin. Marka waxaan xasuustay gabadhii Jarmalka ka ahaan jirta Jaasalanka Mari Angela ayaa hadda ka hor waxay tiri Islaamka Syria iyadoo Maka ay u dhowdahay
ayay noo soo hijroodeen oo Jarmalka inoogu yimaadeen. Marka SSC iyadoo ay u jirto meesha la yidhaahdo si hadda adiga doodaada haddaan ku raaco garowga ay u jirto 100 iyo 20 iyo 30 kilomitir ya adiga iyo anigu haddaan u kulmanayna annagoo dalashaya joogna. Marka haddii ay yihiin dad maamul ka tirsan, mar hore arki lahayd baawurtii ka baxday bilkoor iyadoo meeshaas gaartay. Dadkaas marka annagu waxaan u raacaynaa sabitaankooda, waxayna rabaan inay maamul samaystaan ay u leeyihiin dowladda federaalkana hoos